أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند كسر وانا ورك فيدني مع أعلن سيدة ميديا فضلاً هدي نوغو عصبتهاي سبسكرايب ساركم بيلك فرد دا ورك يقودن بي وفيدني ما أربعة أخذ بحا ساسي هاي نوصو صعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسية شيخ شريف شيخ أحمد يا حسن شيخ محمود أو صفر أحيس لمركاسين وحايد دونيان إنه صبان ديغان أولا لها دور شوينكا مامول كبدلان وهنجباد علو صود دري أمكور رأيهم مدحوينها الدولت قوبلية كهير شبه اللي مدن علو قود لابي حسيني وفدي بلارن وهو قامل يا يا مانتا قاري دقمد تاريخي قاهي عدالة إيه قوبل كشبه لده دحي مدحوينها او هو قامل يا وفدي بلارن او اي سوق جران وزيرو ايه الليبان وهير فدرالة حمنا لبدا قولة اي الدولة دهير شبيلة ما مولكا قوبل كشبيلة دهير سراكيل ايو مرتي شرف كالي وحاسي وين اسو دوويي بلشادة ايو ما مولكا دقمد عدالة مدحوينها ايا انتا او جوغ دقمد عدالة وحا او كولما كالدوان لقادن دونا قيبها كالدوان اي بلشادة دقمد عدالة بري او قميس اي وحا عدالة كو وجهان وفدي او قامين ايو مدحويني وري صوماليا حسن شيخ محمود سيدا اينو حقيجيان حبنا كاترسان حسبقا UBD ورر كلا يا شيخ يا إن شيخ شريف شيخ أحمد او سفر كاسي قيب كنقون دونو او اي تاقي دونان لبدا مشرح deegaano dhowr ah oo ku yaala shabeelada dhexe ololaha doorasho oo xog leh ayaa dalka u gali doona iyadoo maalmo ka dib toos ay u bilaabanayaan doorashada ugana soo horeysa 25ka bishaani oo hadda isbuucaan soo socota ku beegan ayaa la filayaa inay ka dhacdo doorashada aqalka sare si kastaba ha ahaatee labadaan madaxweyne hore ayaa bilaabay ololaha doorasho isla markaasina deegaanadooda hir shabeelle ayay ku soo marayaan dhinaca kale gudoomiyaha gobolka mudug ee Puntland mudane Cabdi Xafiid Muuse Nuur Sanyere oo wareysi siiyay laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaa ka hadlay dagaalada adag ee ay kula jiraan dagaalyahanada Al-Shabaab iyo Daacish Sanyere ayaa shaaca ka qaaday inay xididada u siibayaan shabakadihii Al-Shabaab ee ku sugnaa mudug isla markaasina ay wali wadaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo sidoo kala wuxuu hanjabaad u diray ganacsatada mudug gaar ahaan kuwa lacagaha baad ah siiya kooxaha argagixisada Al-Shabaab isaga oo sheegay inay talaabo cad ka qaadi doonaan gudoomiyaha ayaa sidoo kale intaas ku sii diray in nabaddu ay muhiim u tahay ganacsiga loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo amniga guud ee deegaanka dhinaca kale wuxuu ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa Puntland inay qayb ka qaataan dagaalka ka socda gobolka mudug ee ka dhanka ay ururka Al-Shabaab halganka lagula jiro kooxaha argagixisada waa inay qaybtooda ka qaataan haddii marka uu cudur daarinayso laakiin argagixisadii halkii joogtay xididada ayaan u siibeyna ayuu yiri sidoo kale wuxuu intaas raaciyay meesha loo socdo waa in ganacsiga uu kordho amniga bato argagixisadu yaraato Puntland ayaa maalmihii u dambeeyay xoojinaysay howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab waxaana bishii hore 18 ka tirsan ay ku toogteen magaalada Gaalkacyo dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay diyaarad siday rakaab oo ku dhacday garoonka Ceelwaaq wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in saaka diyaarad siday rakaab oo kasoo ambabaxday magaalada Nairobi ay shil ku gashay garoon diyaaradeed oo ku yaala degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo diyaaradani oo nuuceedu yahay shan ya ga ra'sa ayaa la sheegay inay ku sii jeeday dhanka degmada Ceelwaaq ee ismaamulka Mandera sida ay shaaciyeen ila deegaanka ahi wararka ayaa sheegaya in diyaaradu ay siday ilaa 45 qof oo ay kasoo qaaday magaalada Nairobi caasimadda Kenya waxaana jira khasaare soo gaaray inta la xaqiijiyay waxaa shilkaasi ku dhaawacantay ilaa 7 qof halka ay waxyeelo soo gaartay diyaaradda kadib markii ay ka baxday dhabaha ay diyaaraddu ku ordaysay sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in garoonka ay diyaaradda shilka ku gashay uu ahaa mid xirnaa sanadihii la soo dhaafay balse duuliyaha uu si degdeg ah ugu dajiyay diyaaradda halkaasi kadib markii ay soo wajahday cillad xoogan ma jiro wili wax faahfaahin ah oo uu maamulka gobolka Gedo ka bixiyay shilkaasi diyaaradeed iyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media ciid wanaagsan ciid mubaarak meel kasto aad joogtaan xog xasaasi xasan sheekh maxamuud oo war cusub ka soo saaray heshiiska doorashada madaxweynaha waqti uu ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo oo la ciiday ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed aan ku horeeyay madaxweynihii hore ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo muuqaal soo duubay ayaa ka hadlay munaasabadda ciidul adxa shalayna ku aadaneed maalinta koowaad ugu horeyn xasan sheekh maxamuud ayaa hambalyo ku aadan munaasabadda ciidda u diray ummadda soomaaliyeed isaga oo dalka alle uga baryay amni iyo horumar aad weyn dhinaca kale musharax madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo heshiiska laga gaaray xasan sheekh maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in soomaaliya waxa dhibaatada u keenay ay tahay fulin la'aanta wixii lagu heshiiyey sidaa daraaddeedna wuxuu ku baaqay in wax waliba loo fuliyo sida ay tahay si looga gaashaanto khilaaf hor leh oo yimaada
iyada oo shalay aan soo heshiinay maantana wixii lagu heshiiyay in si kale aan ula dhaqanno waa waxa muddada dheer aan dhibaatada ugu jirno marka waxaan ku baaqayaa in wax walba sida ay yihiin loo fuliyo ayuu hadalkiisa sii raaciyay Xasan Sheekh Maxamuud hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo halkiisii uu yahay heshiiskii doorashooyinka ee ay magaalada Muqdisho ku gaareen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir si kastaba Soomaaliya ayaa wali ku jirta marxalad kala guur ah iyadoo haatan lagu wado in la gudagalo doorashada iyadoo lagu hormarinayo soo xulista xildhibaanada dhinaca kale madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo farxadda ciidda Carafa la qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku dhiirageliyay sida nafhurnimada leh ee ay ugu taagan yihiin difaaca dalkooda iyo ilaalinta karaamada dadkooda Farmaajo ayaa sheegay in geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee uu istaagay xoreynta dalka iyo ciribtirka ururka Al-Shabaab ay taariikhdu xusi doonto maadaama ay u soo dhabar adeegeen duruufo adag si ay u samata bixiyaan dalkooda ayuu yiri madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa bugaadiyay howlgallada socda ee ka dhanka ah argagixisada caadaystay gumaadka shacabka Soomaaliyeed iyada oo geesiyaasha xoogga dalka ay guulo waaweyn ka soo hoynayaan howlgallada ay ka wadaan deegaanada ay ku dhuumaalaysanayaan argagixisada ayuu yiri madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la arkayay geeda dhexdooda ciidamo fadhiya asigoo la fadhiya isla markaasina mid mid ula sheekaysanaya Farmaajo ayaa dhoolo tus xoogan u diray musharaxiinta mucaaradka ee doonaya inay la tartamaan dhinaca kale waxaa la soo saaray habraaca doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya shuruudaha warqadaha anshaxa musharaxiinta u tartami doona aqalka sare iyo account banki oo musharaxu ku shubayo khidmada lacageed ee $20,000 ee laga doonayo qoraalka ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa lagu yiri guddigu waxa uu la wadaagayaa codsi qoraal ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada in ay u soo sharaxaan musharaxiinta aqalka sare ugu yaraan 2 musharax kursi kasta oo si waafaqsan shuruudaha xubinnimada golaha aqalka sare sida lagu shaaciyay qoraalka guddiga shuruudaha laga doonayo musharaxnimada aqalka sare ayaa kala ah kow in uu yahay muwaadin jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ah 2 in dhimirkiisu dhan yahay 3 in da'diisu aysan ka yareen 25 sano 4 in aanu xuquuqdiisa muwaadinnimo go'aan maxkamadeed lagu hakin 5 sano ee lasoo dhaafay 5 inuu leeyahay ugu yaraan aqoon dugsi sare ah ama waayo aragnimo u dhigmanta 6 in uusan ka tirsanayn ama wax xiriir ah la lahayn kooxaha argagixisada ah 7 in uu haysto warqadda dambi la'aanta ee hay'adda dambi baarista ee CID-da maamul goboleed ama mid federaal ahi musharax kasta oo u tartamaya golaha aqalka sare waa inuu buuxiyaa lacagta isdiiwaangelinta kuna shubaa xisaabta bankiga guddiga doorashooyinka ayaa lagu yiri musharax kasta waxaa laga doonayaa inuu bankiga ku shubo $20,000 waa aqalka sare dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.